xildhibaan naasir xaaji cali shire oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee dalkan jamhuuriyadda somalilan oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka saaxil ee berbera ayaa tilmaamay in uu ka tanaasulay socdaal uu ku tegi lahaa caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliya ee jubbaland. xildhibaanku sidoo kale waxa uu sheegay waxyaabaha ka dambeeyey in uu ka baaqdo socdaalkaasi uu ku tegi lahaa maamul goboleedka soomaaliya ee jubbaland. marka halkan waxaan ka dhawaajinayaa maanta in aan ka noqday go-aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka jubbaland oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummaddayda reer somaliland oo dhammaanta u arkayay isan arkay si ka duwan u arkayay. waan leeyahay runtii waa ku mahadsan tihiin fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee runtii aan ka helay muddadii koobnayd. waxaan kaloo doonaya halka inaga uga mahadnaqo maamulka jubbaland oo isagoo runtii matiqaadka ii fidiyey iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taaganahay in ma aha idinkoo umad soomaaliyeed ah in cunaqabatay laydin saaro laydin cadaadiyo taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee caruurta iyo dumarkaba. aan leenahay waa laga gardan yahay, xaq baana u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan wax iyagu ay doonayaan inay go'aansaan cidda ay doonayaan in ayna doortaan. waxaan kaloo doonaa halkan inaan ka tilmaamo runtii ujeeddada safarkaygu ma ahayn ni somalilandanaan ahay, waddankaygana waan jeclahay. waxaanan doonaya halkan inaan ka xuso keliya, waxaan rabnaa inaan caddayno haddaan reer somaliland nahay waxaa jira siyaasadaha dukanka laga sheekeynayo waxaa loo qeybiya laba qaybood, proactive policy iyo waxa la yaqaano reactive policy. proactive waxa weeye mar walba adigu weerar ka qaado oo qofka dee aanu adiga gurigaaga mar walba kugu soo jubin. inagu waxaan doonaynaa in farmaajo faragelinta soomaaliland uu ku hayo iyo dabagalka uu ku hayo iyo isagoo u bareeray in aynu isagana gurigiisa ugu tagno oo marka aynu dagaalku aanu noqonin mid dagaal ku koobnaa somaliland guheeda uu noqdo dagaal gaara isaguna halka uu ka degan yahay ee villa soomaaliya ee magaalada muqdisho halka aynu ka gaaro. taasi ujeeddada ahay runtii inaanu samayno oo aynaan noqonin inagu wax mar wal isdifaacayo kale aynaan noqonin. waa qadiyad dab oo xaq ah oo cadaalad ah ayaasana. intii imika arrimahan ku jiray waxyaaba ugu la yaabkada ilakuma waxaa ka mid ah nin jooga madaxtida soomaaliya oo markuu arrinka maqlay telefonka kale la soo xiray ayaa wuxuu ii sheegay inuu wuxuu ugu necab yahay farmaajo ay tahay arrinta somaliland oo markuu u maqana ka naxo waayo wuxuu ogyahay buu yidhi inay tahay qadiyad caadi cadaalo ah oo meel uu ka maray aanay jirin hadduu hor fadhiisana in laga garhelay ogyahay saa ogeed buu uga warwareegayaa inuu idin hor fadhiisto. waa mahadsantiin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.